بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ما أنت وبالرمضان بشر رمضان إلى سبحانه وتعالى فضلي يأجر في رمضان أيه كشاقي إلى واحد كبرنا سبحانه وتعالى إنه إن وافجيو أنا عمل كذا عبادة كذا إن أنا أقبل ربي سبحانه وتعالى iyadoo muqaddimo dheer aan lahayn arintan aan maanta u fadhino walaalahan meesha fadhiya ee kaamirada ka muuqda iyo kuwa far badan oo maqanba waxay mathalahayaan jamciyatu lfurqaan alislaamiya jamciyad magaceeda leh jamciyatu lfurqaan alislaamiya ayay mathalahayaan jamciyadaasi waxay ka howlgashaa ama ay ka shaqaysaa dalka australia magaalada beth ee hantida ay jamciyaddu hadda gacanta ku hayso taqriiban waa laba markas oo islaami ah oo midna uu ku yaallo magaalada yana xagga yana waa kasoobarigeeda qaarna uu midna uu ku yaallo xagga gaboldhaca yana sharqiga iyo qarbiga ku kala yaalla yana labada markas bay gacanta ku haysaa kanaan dhex fadhino hadda mawduucu uu ku saabsan yahay waa meesha magaalada centerkeeda ayuu ku yaallaa waan dhihi karaa waa meesha ugu istaraatiijisan magaalada ee boorkiiba ku dhow internationalkii ee boorkii ee magaalada waxaa ku dhow yana magaalada yana citygii weynaa ee magaalada qalbigeeda ahayd buu ku dhegan waxaa ku dhegan oo in yar u jira yana shoobin weyn oo shoogubinada magaalada ugu weyn ku jira oo belmont shoobin center la yidhaahdo wuxuu u dhow oo ku hareereysan madaaristii islaamiga ahayd yaa ku dhow islaamiga iskuulkii baa ku dhow aagga ay ugu badan tahay bulshada muslimka ah weeyaan masaajidna ay ugu yar yihiin buu meeshana ay ku dhacdaa ilaahay fadligii subxana wa tacala waxaan ku guulaysanay ramadaankii hadda aan soo dhaafnay yana inaan meeshan helno iyada oo muddadaas aan soo sheegnay oo 1998 ilaa ramadaankii hadda aan soo dhaafnay 2019 yana laga soo gaadho baan intaa baadi goobaynay yana inta haddaan helay yana meeshaasi saan ku helay yana runtii ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ayay ahayd dadaal badan oo la bixiyey kadib caqdigaan galay meeshan ku galay wuxuu ahaa 2 sano inaan lacagteeda aan ku bixinno heshiiska iyo qiimaha aan ku galay wuxuu ahaa yana 2,600,000 oo lacagta australia ah lacagtii waxaanu hore u bixinay oo la yidhi waa laazim inaad bixisaan 600,000 baanu gacanta ka saaray yana mulkiilihii meesha lacagtan ugu dhinnayd waxay ahayd 2,000,000 dollar bay ahayd 2,000,000 dollar dadaal baan bixinay maalinkii aan meesha helay baanu bilownay yana maalinkii ilaa maanta lacagta aan gacanta ku dhignay ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyay jaaliyadda nala gurmatay ee sadaqada la baxday beytka ilaahayna u hiilisay yana 1,200,000 ayaa hadda hayna waxa dhiman waa 800,000 weeye runtii waxaanu aad iyo aada u qiyaasaynay kalsooni badanna aan ku qabnay yana xawligii aan ku dhaqaaqnay iyo camalka ilaahay oo subxaana wa tacaala gurigiisa uu alla fududaynayo barakaynayo yana muddo bilo ah inaan ku soo yana gabagabaynayno mashruuca lacagtiisa laakiin waxaa ina kala xidhay oo waxoogaa haka hawshi geliyey yana cudurkan adduunka ku faafay oo safaradii dibadda lagu aadi lahaa ee wax lagu soo ururin lahaana xayiray oo xanibay kuwii dalka gudihiisa lagu tegi lahaana saasoo kale yana xanibay dadkii inkamkii soo geli lahaa wax laga heli lahaa yana magaalada gudaheedana dad fara badan shaqo la-aan yana iyo inkam la-aan ay ku soo ku dhacday iyo masaajidda oo jumcooyinka iyo jamaacaadka yana aan tegi jirnay oo dadka muslimiinta ee jaaliyadaha kale intaan wargelino oon masaajidda ka istaagno yana runtii aad iyo aad yana naloola gurban jiray yana arrimahaasoo dhan kolkay xidhmeen baa hakad baa galay hakadkii kolkuu galay muddadiina ay sanad yana ka dhiman tahay lacagtan ugu dhimanna ay tahay lacagta intaa dhan 800,000 baa waxaan damacnay yana dadka inaanu u adeegsano wasiilo kale oo wasaaishii caadiga ahayd ee lugaha laysugu tegi jiray layshor istaagi jiray masaajidda laga hadli jiray hadday xidhantay inaan wasiilo kale adeegsanno oon baaqanaga ama codkanaga aanu ku gaarsiino dadka ahlu khayrka ah ee adduunka daafihiisa jooga ee soomaaliyeed baaqaasina wuxuu noqday inaan social media-ha aanu adeegsanno oo intaan kilibyadan idin soo duubno aan idin soo dirno arrintaas waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo muslim ah gaar ahaan soomaali ah
oo uu codkani gaadho ama baaqani gaadho in uu yana baaqa ilaahay subxaana wa tacaala uu soo ajiibo oo uu yana u fiirsado qowlka ilaahay innamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Yana inuu ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu ka dhigo oo laqabkaas iyo tilmaamaha iyo mawaasafaadka ilaahay subxaana wa tacaala uu aayadda uu ku sheegay in uu qofku noqdo. Yaan ugu yeeraynaa xadiidkii nabiga sala allahu alayi wasalam, man bana lilaahi yana baytan ama masjidan bana allahu lahu baytan fi ljanna, yana inuu qaato. Arrintaas baan idinku baaqaynaa. Qorshahanagu waxa weeye yana si kastaa wax lagu bixin karaa magaalada gudaheeda, dalka gudihiisa, iyo daafaha adduunka intaba waan u diraynaa codka. Waxaan u baahannahay inaan helo taqriiban ama 1,000 qof ama 800, haddaan 1,000 qof dhaho 1,000,000 baan u jeednaa. Yaani haddii aan 800 haddaan yaani aan dhahno 800 waxay noqonaysaa yaani inta mabalqa dhiman keliyata. Waxaan u baahannahay aan tirada badan qabsado, yaani 1,000 qof oo min $1,000 bixiya. Haddii aan helo 1,000 qof oo ahlu khayr ah oo midkiiba $1,000 uu bixiyo, ilaahayna subxaana wa tacaala uu u barakeeyo, gurina masaajid gurina jannada uga dhiso, lacagti waa inaga dhammaatay. 1,000,000 baan helay, manaa 200 oo extra ah ayaa inoogu jirta, yana oo adeegii kale masaajidku baahan yahay lagu qaban karo. Si kale haddaan u dhigno, haddii aan helo 10,000 oo qof oo Soomaali ah oo ghayyuuriina calaa diinihim ah, diintooda yana u xamaasaysan guryaha ilaahay in dhisaan, yana u heelan yana 10,000 oo qof oo qofkiiba uu bixiyo keliyata $100 waa ku filan tahay mashruucii, way gudaysaa. Marka waxaan u dirayna baaq yana qalbiga ka soo baxaya dadka faraha badan ee Soomaaliyeed ee khayrka jecel. Waan ognahay inay ka badan bixiyaan, qofkii ka badan bixiyaan haddii isaga u taalla oo ilaahay bay u hor taalla subxaana wa tacaala inay u gurbadaan mashruucan si degdegana ay baaqa ilaahay u ajiibaan. Ma aha baaqan anaga ku dirayna, waa baaq ilaahay yana iyo rasuulkiisa ka socda sallallahu calayhi wasalam. Gurigu waa guri ilaahay, waa hanti ilaahay, yana waa meesha ilaahay lagu caabudahayey, meesha ilaahay loogu sujuudahayey, qur-aankiisa lagu akhrinahayey, lagu baranahayey. Yana in baaqa ilaahay la qaato, farrintaana laga soo jawaabo, sida ugu dhaqso badanna yana looga howlgalo. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa subxaana wa tacaala qof kasta oo ka qayb qaata oo camalkaas ajiiba inuu ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa uu dheereeyo, camalkiisana uu badiyo, yana caafimaadkiisana uu alla barakeeyo subxaana wa tacaala, ilmihiisa iyo reerkiisana rabbi subxaana wa tacaala xumaan iyo shar oo dhan uu ka xifdiyo, xoolihiisana alla subxaana wa tacaala inuu barakeeyo oo uu badiyo, ilaahay subxaana wa tacaala waalidkii hadday nool yihiinna inuu cumrigooda iyo camalkoodaba uu barakeeyo, haday geeriyoodeenna alla subxaana wa tacaala inuu janneeyo oo jannatul firdowsa u geeyo. Ilaahay waxaan ka barinaa subxaana wa tacaala cid kasta uu jecel yahay qofkii camal ka qabi qaataa inuu yana ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay ee wanaaga aakhiriya adduunba inuu siiyo. ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu guryo iyo daaro inuu oga dhiso jannatul firdowsi alaclaa. ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qofkii jecel inuu camal ka qayb qaato laakiin awood ay ka reebayso, laakiin qalbiga yana ka rabana inuu ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo kale uu siiyo. baraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran wa sala allahu calaa sayidina muxamedin wa calaa aalihi wa man tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعلنا من عبادك الصالحين الذين ترضى عنه ويرضون عنك يا أرحم الراحمين. وحانو هلكان كدوبينا إن شاء الله مسلمين تأسوا قدبينا ميلا يشوغان من رجالا والنساء بيت كان إلهي وأنو لسينه وقب يدأه intiisii badnaynna la qabtay wax yar oo dhiman inaad ka qayb qaadataan, inaad dadka muslimiinta meel ay joogaan rijaalan wa nisaan rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, inaad ka qayb qaadataan, ilaahay uga ajar maraysataan, gurigii jannada aad ku dhisataan ayaan idinka rajaynaynaa insha allahu tacaala. nabigeenni suubana calayhi salaatu wasalaam qura xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, man banaa lillaahi baytan bana allahu lahu baytan fi ljanna. ninkii ilaahay guri u dhisa adduunkan, ilaahay subxaana wa tacaala jannadu guri uga dhisaya.
هذا دون كان ضعيف كأهو لقيت كأيو لقيت دي ملا يو لقيت جبوا يو لقيت هولوا بهيو إيش النادي فردوسا هيدو إلهي سبحانه وتعالى مؤمن تو مرة تؤدي ياريي سكمد سكمد ما هو سمنا دجمان مرك إن يراد بحثتين يا كخير مثلا كمانان كن أو مارك تياد كبي حسد حولك كان وان مارك إلهي درت أهين بقول كن أما لباتهم كن أما لباكن أما شام كن قفل بينتو أوضو بقول شيرين قفل بينتو أوضو إنه كغيب قاتو أيال الربا قرقان إلهي سبحانه وتعالى الله دي سهيو إنا اللقاء عاجسين إنا اللقاء دالين إنا اللقاء هول بان بحيي مروا البساد عندنا أقباها انتهي أياد أقباها انتهي صدقاء يردها إلهي أقباها انتهي سار نيفتا أقباها انتهي أياد أقباها انتهي مالك إنا اللقاء عاجسين هل وضهو شاس رجالا ونساء قال أهان قبلها صوماليات وحنوا لأنها جساهم الله خيرا إلهي خير هذين كأبا المريو إلهي سبحانه وتعالى وحاد قيست الميسان كين حسنات كهيدين سارو أولاد يقريها إلهي هيدن كحفتيو عمرق الله هيدن كبركيو إلهي سبحانه وتعالى تردو فردوسه هيدينها كدقو إلهي سبحانه وتعالى وحي خيرات عشن هيدين سخيرو وحاد كبغيسان إلهي هيدن كحجابو إلهي سبحانه وتعالى إذنك بدغبا وشنتك في الدوسة كترة عمل وناكسنا اللي يمد إلهي سبحانه وتعالى إذنك لغو مركز سلاسة إذنك دعالينا قبلها صوماليا قارهان نمانك ولا لهنو مسلمين تاوك غيب قاتنا يقال سدوك لنقو دعالينا وشساكم الله خيرا ميل آتشوك تانبا إلهي عمل كينها بركيو عمرينا الله بركيو إلهي عمرينا داريو أولاد الله إذن حفتيو أنت أسيان لقى عاتيسين هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي بما هذا سكلا أنا ما علينا إن جرجن إلهي إنه سجوني من درتيز وحنو ذا ما علينا يا علم ذا هذا القيمة هلا سويت شيء ذي ولا لا وحن رجينا إن شاء الله وإن عدينا إن أي تهاي قاب مشت شو كتبها قاب فضود أو أتكون بحين كرت إن شاء الله مولا شاشدة وحكم وقندون إن شاء الله أكون كجمعية إن شاء الله لوجوس هشوب دون مساجدك معركة قفكي أو هذا إنه دايركت أكون كوجوس هشوبه سيدو كله جو فان بيج سكان معركة هوس كم مغنية سيدو كله واحد فوران أو سكان شاشدة إن شاء الله قريب تكلم كم مغنية بيبل أكاونت أو سكان مشهد الدنيا كتبه أتصف فضود أوجو لشوب كرئيسه وحد إن شاء الله إن تاس قيود بعد كوسا ماين كرتان سي فضود ميل آت شكتبا إن آد كوسو قارسي صلى عكتا آت أغو ترقش مشروع مسجدك إلهنا سبحانه وتعالى وحان إذن كبرينا إنو إذن كابا المريو وحكستا وآد ماركتي كوبي حسان بيتك إلهي ربنا سبحانه وتعالى وماركتي إذن كقدس قريها جنة الدنيا آخرانا إذن كو ماركتي بركيو صدقاتكينا وحان إذن كعطان إنا سي قلبي إن أدولا ليال ناقولا إتشيبتان السوشيال ميديا عاد كان وقف البوسو قارو إن أدمارك تصدق هذا وحي أدواء ودى مساجدك أدكو صدرتان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته